weeraryahankii hore ee Ghana ayaa dhintay sabtidii kadib markii uu wadna xanuun ku soo booday garoonka dhexdiisa ciyaar ka dhacday Albania. 28-sano jirkan ayaa ah hogaamiyaha gooldarinta horyaalka ee Albania xilli ciyaareedkan, isagoo 9 gool u dhaliyay kooxdiisa. Waxa uu saftay Ghana 9 kulan, mar lagu tirin jiray mid ka mid ah xiddigaha soo koraya ee dalkaasi, laakiin waxa uu la kulmay dhibaatooyin wadnaha intii ugu guda jiray xirfadiisa ciyaareed. Falanqeeyaha kubadda cagta Albania ayaa sheegay in uu u noolaa kubadda cagta waxa lagu sameeyay qalliin wadnaha 2020-kii, isagoo si toos ah loogu rakibay qalabka si loogu ogolaado inuu sii ciyaaro. Qalliinkan kadib waxa uu ku ciyaaray horyaalka Denmark, Australia iyo Switzerland ka hor intii aanu ku biirin kooxda Albania ee KF bishii Januari ee sanadkan. Xiriirka kubadda cagta Albania ayaa sheegtay inay dhimashadiisa ay aad uga naxeen bahda kubadda cagta, isla markaasina ay dib u dhigeen dhammaan ciyaarihii dalka lagu qaban lahaa toddobaadkani. وفي أب وبلكش العصر يا أوقع قبطر يا ذيذا ثمانية ذيت سيدا ساد سهل إف سي بلاس حوالات تاج بنجي قف يا ذيجز جاسين تا أكوسور تجرين عينا صومالي قيمة جوك صور الكرتيد وفي أب كلا سودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرن جوكتا يقوم بجوكتا.